haweeneydan oo u dhalatay dalka Australia ayaa noqotay qofkii ugu horreeyay ee dalka Australia oo nafta looga qaado dalabkeeda iyadoo loo cuskanayo sharci cusub oo la meel mariyay. Haweeneydan oo magaceeda lagu magacaabo Carrie Robertson ayaa qabtay xanuunka kansarka oo gaadhay meel halis ah, waxaana xaaladeedu noqotay mid nolol iyo geeri u dhaxaysa. Sharcigan oo laga ansixiyey gobolka Victoria ee Australia ayaa waxa uu ogolaanayaa in qofka uu dalban karo in nafta laga qaado haddii ay la soo gudbaanaato xaalad caafimaad oo aad nolosha ka quusato, daawana waxba looga qaban kari waayo. Qoyska haweeneydan ayaa sheegay in la siiyey ogolaanshaha inay dhimato kadibna garab lagu siiyey in nafta laga qaado. Sharcigan ayaa waxa uu leeyahay 6 iyo 8 shuruudood oo ay tahay inuu qofku buuxiyo ka hor inta aan la dilin, waxaana ka mid ah in 3 jeer uu codsi u gudbisto dhakhtar takhasus wanaagsan u leh xanuunkiisa, waana inuu qofku ka weyn yahay 18 jeer islamarkaana dhakhtarka uu sheegay in 6 bilood oo keliya ay nolosha uga arsan tahay. Sharcigan ayaa waxaa la meel mariyey 2017 kadib 10 saacadood oo dood ah, kaas oo aad ugu kala qaybsanaayeen xildhibaanada. 2 gobol oo kale oo dalkan ka mid ah ayaa ka fikiraya sidii loo meel marin lahaa sharcigan oo kale. Dalalka kale sida Canada, Netherland, Belgium ayaa hore u meel mariyey sharcigan oo kale. Axmed Daahir Nuux, nasabka wararka Star TV.